amniga degmada beledweyne waxa weeye wuxuu marayaa aad iyo aad meeshii ugu fiicnayd waana muxuu ahaay kulley waa arrimo laga shaqeeyey oo guddiga amniga iyo amisom oo iskaashanayaba ay ka shaqeeyeen muxuu ahaay hiil walaal reer Jabuuti muxuu ahaay odayaasha dhaqanka dhammaan beelaha degan gobolka Hiiraan labadii beelood oo walaalaha ay ku dagaalamay galbeedka beledweynena sidii aan u kala joojinay xabad joojintii loogu sameeyay oo muxuu ahaay barahoodii baracayiman loogu sameeyay ayay muxuu ahaay ku kala sugan yihiin ilaa haddana alxamdulillah wax dhacay ma jiraan amarka sidii loo faray ayay beelahaasi u qaateen wax kaloo dhibaato ah oo hadda ka jira gobolkana iyo ama degmada ka jiraana ma jiraan insha Allah waxa weeye wixii kaleetana ilaahay wixii wax dhibaato ah naga ayaan leenahay muxuu ahaay maantay taariikhdu 3 tahay guddiga amniga ee dawlad goboleedka Hiirshabeelle soo saartay ay soo magacaawday 27 bishii 10aad waxa maantay si guud loogu soo kordhiyay guddi ka kooban ciidamada amisom hiil walaal iyo reer Itoobiya marka amniga wixii hadda ka dambeeya gacmo wada jir baa lagu wada qabanayaa inkastoo ciidamada hiil walaal ay horay amniga wax uga sugayeen uga socdeen ciidamada Itoobiya ayaa hadda ku soo biiray guddiga muxuu ahay guddigaasina muxuu ahay wuxuu ka shaqeyn doonaa amnigan degmadan beledweyne sidii amniga loo sugi lahaa guud ahaan gobolka Hiiraan marka intaas ayay maraysaa muxuu ahay amniga degmada beledweyne marka laga soo togo inaad kulamo la qaadanaysiin saraakiisha ciidanka dawladda iyo kuwa amisom ma jiraan kulamo aad la qaadateen qaybaha bulshada si aad gacan uga heshiin sugidda amniga qaybaha bulshada waan la qaadanay shalaan la qaadanay daraadaan la qaadanay muxuu ahaay wayna socotaa guddi masaalaxa guddi la yiraahdo oo dhaxdhaxaadin oo labadii beelood aan u saarnay iyo guddi kaleeto muxuu ahaay labada beelood ka kala kooban oo 15 intaba waan la qaadanay bulshada waan dhex galnay oo arrimaha bulshada laftooda ururka haweenka ururka dhalinyarada intaba waan la kulanay wayna shaqeynayaan shaqada sidii loogu talagalay ayay u socotaa amnigana kulley waa dadaal weyna loogu jiraa dadkan ummaduna waxay u baahan tahay amnigaas ayayna ka wada shaqeynaysaa amnigana dan u ah